شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا يدوب تقرا وترسم لونه وابداع ما بيفرق عنا واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه. مركي إلا هذا شو هذا معقول يقول هالي هسا قاعد يحيد رسس بكتايقش ويلكو بحينا هذا هو بحي أريمو مركو رؤيمت مركو بحي وصانا قضي مركو صانا قضي أيا وحادا عضي صانا قشادا وصانا قنايو ينو ريارك إيغا صدوانا أيي نقطي مركي هاري بسنسو إيميت صالة بشادا ينو عانيغ ريارك إيغا صدوانا أيي نقطي بس إلاان وحي تيري نين كان انتي او مقناي او ودن كي تيري ايي ناتان حير حرير نيسي او وحيابا حن حن ايي ايغا شيغيسي هسا اهاتي نين كان حبكان اسكو باراني مركستو وحا هور ايمانيسو نين كان سيدان اسكو باراني حرير كاني سيدو يهي سيدا آن اهي سيدو ايغو كل صنادي وحيابها او ايغو تيقلاستي او كميد ايه مارتي دا عدن مادا آنيغا آن اهي ايو مارتي ايشيغ محال دهي او مرو بابا وسوغو اناي واحد عدن ماركا ماركا ويميد ويميد انو عن ايسو دونا والد كيغا او شيغي فاميلي جيجي وو والد ربان تنتي كبديني على سو دونانا أهالي يمادو واكاسها هاي خالي ان فاميلي وان اوشيغي بلانتير هبان يوم الهبل ايان امانا وايهي يوم الهبل نمبر كو يا مقلايو صاحبة دي نمبر تو يا مقلايو دي فاميلي جي يفرينكي كلا ناكتان مر الله مركي مقشي مالين هبلايو ايا كسو دونان ايا هذلنا ايكو دوري جرتي هذل كيدينا ميل إلا او كسو قادي ايا طبقال كو سميسي طبقال ايكو سميسي محاكا قلدان ما دوالان تهي مبهول باد كود عيسا انو غورتا قبدان والاشي بان كوكو بارتي انا اذيرتي بان كوكو بارتي ما انتا اني اي اذيغانا اذيغا ايادا احيكتو لاشا اهان لاشا اهان ايادا احيكتو لكن بهول باد كود عيسا رير كودو واهرير بحال اه واهرير عناي رير كان كان ان عني نفتا سي كاقادا يان وي كدبا يان واهرير سيداس انتا سو نينا سو دونات او بين اه اذيق نينكي ويحي كو افوفت كارتي اي كو افوفتي ماركي كو افوفتي ان نينكو يابي wiil ba horta reerka aan ka doonto ilaa anigu waxa u imid gabadhii reerka inaan ka doonto bilaa cala horta gabadhii aan doonto bal aan arko reerki fagaa soo tiri waxay tiri waxaan ku sheegay tiri ana hadda ay rumaysanayna tiri hooyada iyo qofayela ma rumaysanaysa ka suuraha hooyadii hadii aan ku geeyo ka waran waxba ma ka qabo ilaa hooyada iyada wixii go'aan soo gaareen aabaydan iyada isku rabta ninka laakiin hooyo markay la hadlaysay wixii ku dhahday hooyo miya nin noocaas ayaan helay waxaan rabaa walaashayda heblayahay inuu guursado markuu guursadana waxaan rabaa maarta hooyo in maarta walaashi nolol raaxo leh iigu noolaato ma fahantay wuxuu rabay gabadhii hiblaayay ahayd maarat oo maartay maskiinta ahayd waan ka maarta erdaynaynaa waan anaga dhanaa ka wareegsanayno wax kaasaha ee hooy intaan ku dhahay dhah adiga go'aan isla gaareen way tashteen hooyadii ma ay noqonin hooyo ilaahay ka cabsoonayso hooyadii waxay noqoto hooyo bahal eh ayay noqotay meesha dhihi lahayd hooy ma heblaayo nin yurub oga yimid
oo raba inuu soo doonto ayaa waxaa rabtaa lugta inaad ku dhufatid. Naya sheekadaas ma noqonayse? Jooji, jooji, gabadhu soo doontay ha guursado. Gabadhaydaana calafkeeday qabtay iyo Allaah subxaanahu watacaala wuxuu u qadaro. Hooyadii ma aysan dhihin ee waxay dhahday haye dhexda ii xir xusulka iyo duub. Ninkii la keena, ninkii markii la keena salaanti, hooyo hooyo macaan, hadda adiga laftirkaaga haddii aan ku dhihi lahay adoo gabar yar ama wiil yar eh anigoo qof kaa weynoo ku dhali karta eh aan ku dhaho hooyo hooyo macaan, maxaa kaa qalda hooyo, annaga iyadaana xigto, iyagaa dhiiggeeniya, iyadaa dhacaankeeniya, iyadaa xigtadeeniya, iyadaa qabiilna la wadaagto, aniga iyo adigu qabiilna ma wadaago. Laakiin hooyo macaan, waxaan kuu diidanahay in buhul aad ku dhacdid, in dab aad ku dhacdid, adiga adduunka wixii been jirtay, wixii dhibaato jirtay ayay gabadhii iyo faamiligeedii korka ka saareen. Gabadhuna waxaaba la yidhiba maaragtay waaba iyadu waaba naagaha suuqa ku jiraba waayaba, oo aday isku kaa maskiinineysa markii adig kula hadlaysa ay ku leedahay waa action aday kugu gaade waxba kama jiro. Aad maa la joogtid, maad la joogtaa war time c, hataa annaga beenteen u malaysid gabadhaan time c magaaladii imoobo dhowr bilood la joog adigaa arki doontid waxay samaysee. Miyaha war waxaas aniga wuxuu yiri waxyaabaha qaarkood waxyaaba maskaxdeeda galay ma ahan, waxyaaba maskaxdaada galay maahan, maahan ahaa bis adaa ogaa doontid waa yahay. Waa la soo baxay walaashay waruba kama hayso, waa khabaar moog. Wiilaala la soo hadlay oo isla faamiligeeda eh, gabadhaan dhibaatada wado iyo islaantan dhibaatada wado, wiil oo faamili laakiin gabadhaas yaqaano, ayaa lala soo hadlay. Markii loola soo hadlay waxaa la yiri meeshaas xilligaas markay tahay ayay isku imaanayaan. Markay isku yimaadaan heblaayo salaam oo waxaad u salaanta si kal iyo laaba oo waan ku waaye, waan ku waaye, waan kuu xiisay maarta si qof wax ka dhexeyo kale iskari. Lacagtiisaa loo laabay, ka lacagta adeegsado, lacagta ku shaqeeyo, hunguriga u dhimanayo qofta, hunguriga u dhimanayso oo maaragtay hunguriga wax walba lacag hadii la siiyo wax walba qabanaysa qoftaasaa adduunyada ugu daran, ugu daran. Soomaalida dadka qaarkood waxay yidhaahdaan si xun wax u sheege sixir waa ka daran yahay. Wuxuu sixir uga daran yahay waxay tahay sixirku qur-aan haddii la saaro maaragtay wuuba furfurmaaba, laakiin ninkan qoftan iyadoo kaa soo jeedo ayay ku masabidanaysaa. Sixun wax u sheega sixir wuu ka daran, sixir wuuba ka daran yahay qoftan wejiga wejiga waxa loogu sheega markaase ee asmacaysaa. Gabadh walaashay waxay is leedahay wiilkan si kal ilaaba kugu salaamay, iska salaam walaal waan fiicannahay alxamdulilah, reerka ka waran, reerku way ladan yihiin, soo iima wacna reerka aadii aada maasha allah tabaarakale aadan u fiicna, dabriyaanku ma arkino waan kuu xiisa ha walaal xoogaa mashquulan aho shaqooyinkaygii iyo waxaas ayaan ku gadi jiray iyo wiilkan oo safar iiga yimid waxyaabahaas. Ninkaa marka maxaa loo soo sheegay waayahay walaalna is aragno, wixii tir maalintuu idhahay waayaan is aragno iyo hadallada qaarkooda jir aniga laftarkey waan yaa waxaan waan aniga laftarkeyga shaki agal waa qofkan uu saan uu u hadlaa, ninkan saan maba kuleedi jirin oo saa isku dhexgalna ma aad tihidiine maxaa ka qaldaan, waan shakiyey. Laakiin ninkan maxaa imaaday inuu meesha uu ka kaco, hebel maxaa ku dhac walaal, wuu iska dhaqaaqay. Heblaay abaay maxaa ku dhacayna, maxaan ka aqaanaa waxa ku dhacay, ili way is ogsoon yihiin. Musaayif baayo nuur lakin dabalba usaayif naa idub tira u tirsan loo nuur ibdaa.
شوفوا كيف تجاوز همه.